Hey. Kagal. Assalamu alaikum dhamaantiin wa salaam ya. Aad baad mahadsantihiin waanan soo wada qabanay hadii la ilaahdo. Inshaallah taala yaan barnaamijka lay. Barnaamijki shalay baan doonayna maanta lama istiro. Hadii la haydo salaamowada maqlayo markaas shada toore waxaan sii waday bixitaankii ay baxeen SNM2 ay ka baxeen Soomaan hadalkiisa ee gobolladana oo kala baxeen ay doonayeen inay xornimadoodii dib u soo noqdaan waxa jirtay dadkii iyo cidii baxday oo dhan waxay galeen intii ugu badnayd buurta silsiladda la yiraahdo buurta silsiladda ay galeen intii qabadankoodii intaanay gelin waa la wada xirxiray intii ugu badnayd waxay ku jireen jeelasha mandheerana intay ugu badan ku jireen mandheerana waa loo soo dhacay waa tii la rabay in la qabsado ay qabsadeen dadka xataa mandheere ku jiray waxay lahaayeen markay ay ku soo socdeen ciidanku soo haabo habeenowin erey noocaas isticmaalayeen badankoo intaasay lahaayeen mandheerana waa tii la furtay waana tii dadka laga soo saaray mujaahidiintii alxamdulilaah bacdeen waxa dhacday inay SNM to say whether Nenner Kid and by Kamaha, less whether cups a day, she if ye it will be a water rally, Merky Horo, why hide that Dalinero is Ursate, ye dad for a button, or they don't in a hernimu the Sumel and Dibulas on Noglan Marcas and why I see me again, what he Dalcaloso, I behind the Galke Galen, either we Fakashti, a good mistake, SNM to code in Chiri, Wakui, sketch of ye, Sumel land, what he dip a murky, see at Bre. adal xasan murad taariikhda ciid kastaana way haysa siyaad barre oo kula dhaqmi jiray sidii macangiga aha ninkii afweyne loo dhin jiray siyaad barre waxa ay kaga guuleysteen allahu akbar iyo aaminaad iyo daljacayl iyo daacadnimo intaasi kaga guuleysteen gobonimadana somaliland waxa ay ku caana maashay somaliland waxa ay qaadatay xornimadeeda 1900 taasina taana cid kastaaba way ka warhaysay waana ogeyd waana laga wada warhayay Soomaaliland iyadoo sidii ahayd ol dadkeedii iyo dalkeedii iyo maati iyo dunida hanti waxay haysatay oo dhan laga baabiyay waa la soo way ka soo kabatay alxamdulillaah maanta Soomaaliland halkii ay gaadheen haday dad badan iloobeen anaga wallahi ma iloobin waana naxusannahay marka Heestani waxa isku soo ururinaysaa wixii Soomaaliland loo soo maray iyo Soomaaliland say ku timiday iyo Soomaaliland say ahayd waxa soo dhambi isku keenaysa The other day,
xabaala wadareeradii la xasuuqyadii wixii loo geystay marnaba ma ilaabi karno. heesta intaa inaad wada fahamteen baan filayaa. Dhagax xumadiid baan ahaa, yacni dhagax xumadiid waxaan dhagax xumada u diiday wadaniga dhaarsana u ahaa. Waxay ahayd iyadoo lagula dagaalamay inta hubkii intaan la bilaabin in la xasuuqo lagula dagaalamo hub iyo waxaa loo isticmaalo gumaysi hoose ayaa lagu waday oo dadka lagu tacdiyayo hoos loo dhigayay qofka sharaftiisa iyo wadaninimadiisa iyo qalbiga lagala dagaalamayde. Taasay ahayd sababta ay u leeyihiin wadani dhaarsan baan ahaa, dhagax xumadiid baan ahaa. Nin Somalilandara oo Somaliland u dhashay afarteeda koona meesha doonaa ahaade magayo mana adkaysanayo in uu lagu tacadiyo ama dalkiisa lagu soo doonto lasoo qabqabsado ama loo is isticmaalo waxyaaba badan laydhidhaahdo. Markaas Somaliland maantana waxa ay taagan tahay meelo wallaahi aad iyo aad xasaasi u ah. Taana waxaa keentay in ay Somaliland dadkeedii gacmaha isqabsadeen, ay wax walba ay samaysteen, horumar gaadheen. Somaliland markii dambe waxa ay gaadhay horumarkeedii inay kasoo midho dhaliso oy keento doorashooyin. Markii laga soo noqday dagaalkii adu waxay soo gaadheen 1990-kii lasoo noqday ina madaxweyne la doorto Cabdiraxmaan. Kadib haddana hubkadhig la sameeyo dowladdii maxamed xaaji ibraahim ciqaal allan naxariiste. Hubkadhigkii la sameeyey may odhanin de qof kastaa ma odhan aniga qorigeyganan haysanayay waan ku dagaalamayayo cidnadiibu may soo dhigin. Dad ixtiraam, maamul, gobonimo, milka sharafnimo u dhashay oo kala dambeynta maaha kala dambeynta waxaan iminka bilownay ama waxaan iminka aan dee samaynayno maaha. Waxay Somaliland dadka ku nooli u dhasheen kuna dhimanayaan kuna dhaaranayaan dhulkooga. Way wada hubkii dhigistii waa la sameeyey waana dhigan hubkii dadkii waxay intii ugu badnayd waxa ay ahaayeen intii Hargeysa joogtay ayaa hubka dhigista ugu fara badan baan laga sameeyey. Waanay dhigeen hubkii. Dowladdii maxamed xaaji ibraahim ciqaal allah naxariistay waa dhismatay. Maxamed xaaji ibraahim ciqaal waa kii dhintay, allah naxariistay. Waxa ka dambeysay maxamed xaaji ibraahim ciqaal allah naxariistay markuu dhintay, dad badan ama caalamka intaba badan waxay islahaayeen wadan yaroo Afrika ku yaala welina allah aqoonsan talow say u maamuli doonaa welibana dee la iska garanayaa cintata odhanaysaa maanta waka madaxweynihii ka dhintay ku faraxsanayd. Laakiin waxaan leenahay anagu dad amarkooga aan dib looga daba hadlin waxay gooyaan iyo go-aan iyo horumar. Alxamdulilah maantan halkaan kusoo gaadhay waana guurtida Somaliland. Allah ha u gargaara, Allah caafimaad dheer ha wada siiyo. Guurtida ayaa talisay
وانا اللي اسكو دي يمدي مدحوينها مدحويني هوري بعد مرادية داري على كاهن ايا انا اللي قوري تين مدحوين النقضو دورشو واتي اللي لقالي مدحوينها وحانا لقالي سيا ان سيرايو كدب واحد عضي ان مركي دورشو دي اللي قسو بيها دانا مدحوينه ريالي وسيو دي هادانا 2010 كي واتي دانا دورشو كلا لقالي waxa doorashadii kale ku guuleystay maxaa Somaliland tii u day waati baarlamaan wax walba deegan wax walba waan dooranay codkeygana waa one man one vote qof kastaana u dooranay qof kastaana isaga xor u lahaa codkiisa cid alle cid u dhibin cidna lama qasbin cidna lama odhan wax qulmad oo lagu doortay iyo wax afar nin oo baarlamaan baan nahay ilaa ay soo doorteen anaga ma aheyn Somaliland kama jirto sida caalamka ayaan wax u dooranaa ويبنا عالم كسان أنا كحضور أنا مدور أنا وياي مركز تيجي قصبة كده عدور شدودة والله يسلا الله يا والله يسقب خب صدع ما حال كان سيدن أو شيء كده يربي كشاب دور شدودة لكن الحمد لله دور شدودة دينا على جسوك بتاع مع تيجي جان كبرلمانك إيه مكوات أنا دور كم مدحوني لو ده مدحوني وجود دمبيي وحي أهاين كوي كتري أسلم SNM no waxay ahayd dadkii doonayay inay arkaan mar uu Soomaaliland oo cagaheeda ku istaagtay oo Soomaaliland ee rabeen ee had iyo habeenba u gudayeen ay gabadhanaha xasuumiliga meel walba day u marayeen ay rabeen inay ku guuleystaan anay rabeen inay mar uu arkaan tiina way ku guuleysteen adoo alxamdulillaah waana la doorashadii waanay soo gashay haddana الحمد لله ذو والله إن دورشان كلنا وعلق علي وأنا اللي جسوا جدي سفي عنا وعود علي دورشان عالم ككرد عين بهيد لما أراك عالم كمال ولا لسه ما يسين تاسع عشاء دا عالم كدنا اللي أقول سين هي وح والبهاي دون كدنا كم ترتيني دورتان أنا يسميستان بنام بحيو وحا يسوس صارا أو لدبل دقوم القفل بحر وحيد دوني أنا وغرت سمعنا بانك على تازي كان waxa ugu wacan nabada iyo xornimada iyo kala dambeynta ay umada reer Soomaaliland isku hayso milgaha iyo gobnimada iyo kala gacalka ka dhaxeeya umada reer Soomaaliland id kasto oo Soomaalilandna way ku faraxdaa markay arkaan calanka Soomaaliland because of calankaygu wuxuu leeyahay waxaanay calamada kala lahayn waxa uu leeyahay soo jiidasho qofka reer Soomaaliland even dad kale oo dad iska jeclaadeen waan arkay sababta ay u jeclaadeen calankaygu aad ayuu qurux badan yahay waxaana ku yaala calankayga Soomaaliland tawxiidka ku dhigan SNM waxa ay ku dagaalamaysay ee markasta afkeeda ay ku haysay waxay ahayd kalimada Allahu Akbar Allahu Akbar qofna ilaahay kaashada ilaahay tawakkal saartayna marnaba ma hungoobayo dawladdu ugu wada weyneyd ee Afrika ay Soomaaliland wada marsa maantana anu waxaan maban de horta umaba haysteen in imika dadkan xuduudeyda anaga ala leh saxafad yar igu xigto danin fooq gala yenin pool yar buu shakala wallahi laysma barbar dhig karo marka Soomaaliland waxaan leeyahay Puntland iyo Soomaaliland isku soo khasaarinay dib haa u eegto ingana ay ka dhigteen waxa la leeyahay imika taliyaha generalka ay ka dhigteen ciidanka wuu garanaya Soomaaliland toos buu garanay waxba yidin kala cagdi kaga qaadanin waxba yidin meermeerinin Soomaaliland in isaga cagaha kaga saartay wadadan qoriyo barbadan iyaga la qaadan jiray qoriyo dad in cagaha ka wax ka dayu meel uu gala waayay u garanaya wiilkan in farmaajo lagu sheegay Soomaaliya hor joogayda ana muqdisho hor joogana u garanaya Mareykan buu joogay wadadkii markay caalamku leeyihiin in Soomaaliland maxaa ka dhacay leen waxba kama dhicin inuu Soomaaliland waa dad Soomaalinimada kasoo horjeeda waa dad Soomaalinimada diiday wartaqana waa naas kastigi ku keenay oran kugu sheegay lixdankii ayan ku keenay Soomaalinimada waxa taana ku baray calankan buluug ah calan ma ahay marada yar buluug ee xidigta ku sameystay xidigta anaga ahay anaana ku sameeyay anaana ku la imtay ma aha marka ayna tiraahdo calan baan laayay war aaminu muuse way heliyo waxay ku tiri way kuu sheegtay imika أول بمرة وانت تلين شنو مرة إني قبل وارنتي إذا دسك بدل على أنا قاعد نسمعني ما أنا قاعد كي يقول هذا يوقف روح بدين وأنا نكو دارنا وأنا نتمنى وما أتكلم
bilgiye sharaf iyo maamuus ayuu naga mudan yahay calankayga jamhuuriyadda Soomaaliland. markaas haddii Soomaaliland la yidhaahdo soo tiro koob waxyaabaha aad ay ahay soo gaadhay horumar ama waxay doonto ha ahaatee, wallaahi qofna ma soo koobi karo, qofna ma odhan karo Soomaaliland xornimadeedii ayaan ka sheekeynayaa, waayo lagamaba sheekeyn karo. Wax laga sheekeyn karayo xornimada Soomaaliland, say u soo qaatay, say ku timid Soomaaliland waxay ahayd wax afka lagu soo bixin karaa ama buugaag haddii la qoro adduunka dhan la geeyana laguma dhammayn karo. Fikriyatee keentayna waa majido iyo qara iyo qadaad weyn oo weli alaan daba socda. Warhay dhawaan idin digna, waan idin ka kaaftoomne. Please and please, please and please, nadaayo oo nadaayo oo nadaayo. Xaqdiba idinka wax nagu taraan cuqdad baa idinku jirta. War cuqdad hadday nagu jirto dad fara badan oo idinka idin ka mid ah halkan jooga oo ku ganacsanaya oo dad caadi oo dadka fayowda maskaxdooda yaftooda, maaha intiina xamsansa, waa inta fayow ee caadiga ee maskaxdooda soo jeedo. Inta xaqdiga caloolxumada haysa maaha. Idinkuna ma idin waayin inaad Soomaaliland aad gaadhaan ood kaga dayataan waxyaabaha ay qabsanayso horumarada halkay martay. Xataa ma idin odhan kari waayin halkaad marteen ama noo sheega imaan idin sheegi lahaa. Dastuurka hadaad samaysataan kala dambayn aad idinku is aamintaan, maxaa labadii qol wada seexanaya isma aaminsana idinka. Wuxuu isleeyay berito hore kani talow ma lacag buu kuusoo qaaday markuu qorxinay. Idinku maal ayaad xornimadii ka doorateen, gobonimaduna waa sharaf, you know. Marka idinku maal lacag unba taqaana, lacagaas lagu saaro iyo sida loo cuno maxaa la yidhaa wixii aad sanaysanaysan cambulada. Marka caruurtan yaree xaafadan yaree halkan saarkay maxay ahayd Puntland, xaafadaasna albaabkeeda horta ha xidhato, albaabkeedii daaqadeedii baa furan. Marka waa loo maamulaa bal xaafada kugu xidhitay albaabka kugu xidhitay sakalna kugu furan sakalna kala kusoo gali marka iyadoo dariiqa dhex samaysatay. Marka ma tkib sheegi kartaa Soomaaliland sakar dhigi kartaa? No, ma sakar dhigi kartid. Waa inaad Soomaalilandnimada sidan anagu u dhigino sharuucda kala dambaynta guurtida oday iyo wax walba waa la kala dambeeyaa. Markaas sidaasaan idin odhan lahaa idinku samaysta nagaga dayda. Markaas inankaasan soo xalisutuwe awdo musikir uraashi qaali sidee tahay walaal? Walaala waan fiicanahay, sida taadigua? Aad baan fiicanahay, aad baan fiicanahay, alxamdulillah. Soo dhow walaal, aad baan u dhowahay. Thanks ilaah, aad baad umahadsantahay walaashi qaali. Maxaa qadaad weyn, anu waxaan aaminsanahay kulley Soomaaliland maanta heerkay taagan tahay heer nidaam kala dambeyn iyo tixgelin lagu wada joogo, micnihii dad gacmaha is haysta oo iyagu is ogol, oo aan micnihii wax dhibi dhex oolin. Teeda kale ninka fusuq wadaha ah, anu Puntland ma aaminsani kulley iyagu dagaal bay soo oogayeen. Xaafad bay inale Soomaaliland ba la dagaalamaya, waayo xaafad yaro caruureed mood sax atleast aduu qolada anu ma aaminsani maanta inay dagaal soo oogayaan. Laakiinse waxa ii muuqata ninkani uu isagu carqalad wado ama isaga laftirkiisa waad ogtahayo hawiyii waxa kale haysta waad ogtahay. Maalin downa in waxba kusii fadhiya lagama yaabo. Dee waa siyaad barooyar, waana siyaad barow la shaqeynaya, dadkii ma fahamsana. Maraykan ku joogo kan ku shaqeynaya siyaad barow. Waa runtaa. Kulley meesha sii joogaya looma eeka, because of arqalad buu abuuray. Wuxuu iska horgeeyey hab qabaail buu Soomaaliya ka dhex bilaabay. Macnaha wuxuu bilaabay in dadkii iyagu markii hore al-shabaab iyo sheeko ku jeeday ee mudici baa laydi ku yahay oo maanta dagaal baa idin haysto oo ku fikiray maanta inay ku fikiraan, macnihii farmaaja kasoo horjeeda hawiye.
هو حيوه كده حتى لا عيب وقتها وارهم مكانين نينا صاحبنا هاي او بنادر تشوغا او مقعيسان محمود ليرا وريرا الكاسا مركا مرسادة او قولادن خيري قولاد يدو ايا وحي يقول اني كاسي فرماج هدي لغمو بلعوه وليح بلعوه دنبين وصيفر يو واي يبي يقولي يو واحد اركي سابولي حافظه على سكت سكت ان حتى الله كلبحي اي سورة هذا قبيل هو وضع تنين نايت وانكي كجيد لين كيالك قرني بوضع تيدا كلاوحان قران لايه داد كان سوشيال ميديا كوبتيرا وحان اي امسينيين معنى عقودات بايدن هايسايي وحان اي كوها اللايان ان لاي ابنا يعني مسكح دي دقادي ويدي يا موزي بايدا waxaa la dibida internet bid oran bi bid ku tiraa iyagii waa inagu dayday in kooyay inagu la iyagii baa u dooday hadda wali min naab oo horta biyaaray ugeen dadkii dad ka dhigeenay haye halkan uu haade inay numaradan buluug ga u sameeyney mooga horta taas waa mid ka beehan oo taa ka fiidan baan maraynaya أليس مركا كل يوم دعير نور تدور على دينه إن شاء الله إن شاء الله ولا إن شاء الله إن شاء الله من دعير أتبع ولا الكو سلام يا ولا شيخ علي أيوة ولا ما تنت ولا ما تنت مسود وين يا ولا هاي هاي إلا حدا تكون السلام هو شو تو أكو أركيا من هي قف وسوي شغلات هي سمالن الله يكتبه والله ما شاء الله الله كتاي والله الله كتاي ايوه اوكي ثانكس والله ثانكس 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 انا مدون والله انا مدون والله شرني ماذا سمال لنا نعدنا احنا نعد البناء مسنت عد والبناء قرانا سو عدنا والله دي احكم مصارنا لكن Somaliland tay baabay wax kala bay igu arkay laakiin waxaan ogeyn in iyaga cuntada hayso in iyaga xaqdiye in caybki iyo Soomaalinnu xibaashii caybku ay ku maqan tahay laakiin waxaan ogeyn in farnimada Soomaaliland cidna gacanta ku jir anaga ayaana keesanay anaga aan keenin anagu baan hadan halkeed anagu baan haysanay anagu baan saqoonsanay anagu baan cidubna faalan kunuuna arkay laakiin waxaan leeyahay masakiinta yar deerka oo loo leeyahay ku xiranay مالين بقبيل قبصنا يو هل كابلها كتوغا اللي لكن واحدين كالليدين تيالا ديغانا يا ماها واحدين لي هاي ماها فارمي سومال لان دي كيدن كوحران تيالا ديغانا يا ماها حاسد باتوان كوركوت كان حسا كل لكن وحالي وحاد نويير سو سومال لان حرنمي دي ديناس بلادا عرقنا دي ايان شرم بي كاوالله ايد بانو قحو ماهاي هنا يدن كسيدان نقوتان سوغر هي ولا سوماليلاند صحافي سوغر ولا ان شاء الله وح على وح اي يعني راح يستان اما وح دورتها هدي لا يصير هذا ما انت تريا قد ادوين اما اسكو جيمه جديد او بو عدد ام عندي لا يصير هاين با ما با شري كرتو وح لا اي لو سلبر بري كريان سوميلا وحافظ حافظنا دين قلت له هرتي وابا لا يابا بكو هرتي يقام وقت لايبا برحاسي مدى وحيد كده جين ازين بابا حدود ايان مكيديني ماين انك اقروا وين شاكو العبنا يا وكاين اديكونا حقا ايضا ماشي حالة لذا بدا دوين انت حقا ايضا كاللي دينو نفسي بجا حقا سايدين كاللي دين كبه حالك سومان لان بالا لان سومان لانك عانتا يسوى هاي ستا جر ايا وين انا حقا سومان لان مدن لغم مرو waxsiin hin waa dadkan waa dad masakiin oo wala duucayn kara wala gujubjin kara laakiin haday noqoto soo gaadho Hassan naga dhaxayne marka wax walba ne wax kam sana naga rooga mahiibsan xornimada Soomaaliland markaas wallahi in Soomaaliland
aan nidhaahno waa dal sidana la yidhaahdo oo annaga dee wax aan jirin naga sheega caalamkana looga hibki horta wejidaa buur shaxaad laadna la daba socota meel dariiqan kale amaa naga dowrasa waxaad ogaataa markaa idin kunagu xidhantihiin dadnimadiin iyo wixiina iyo waxaad haysataan boo dhan baa nagunagu xidhanyi annaga goonsitaanka iyagana sanka idin dalo idina idin kama barayso fasabaaladgunta wax la odhanayo maanta waa laydinka baraya Somaliland baa idin doonaysa Somaliland baa sida or Somaliland idin kama baa boorisa aw ligliganayaad tihiin naga waxaad rabtaan anagu idin yaro tiirmay doorka horeba berigii horeba anaga idin tiirnay maya walaal ma soo tiido halkiinaas iska joogisa tiirkiina gubanaya iskaga xidhnaa ashabaab iskama idin qaban kari waa in leena waa daqoniima idin hayse inta cunto iyo isku guraysaan iyo facebook life qol yaro madowo hadii uu hobiyi soo dhacana saa wada oranaysaan kaasa idinka idin fikir leena tashan lahayd anagana free life wala nool jaamacad wax walbaan waxaan ku dhameeyay anu Soomaaliland iyadoo taag Soomaaliland iyadoo jirtaa umanan ku dhameeyay dana taariikhda Soomaaliland qof kasta oo Soomaalilandry indhaha markuu ku kala qaada calanka uu haya waanu garanayaa Soomaaliland marka dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada fogshayna soo kala soo gala kuti soo taaga dhammaantiina waad wada oonin soo wada dhaweynayaa qaybtan ila dhegeysteynta soo gelisaan markaas سو ما لن سعفي سو قف سو Shadiya, on ka qaado la. Waa Soomaaliland saaf waxaan kala soo hadlayaa Reeri. Arinta caasimadda Kenya ma garatay? Waan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal waxaan aad uga xumahay dawladdeena taageer oo gudlaan oo waligeen baan dooraynay maanta Soomaaliland isku soo qaaday taasi waa mid laga xumaado oo mid Soomaaliland way war laabahay in jamhuuriyadda Soomaaliland waa jamhuuriyad 25 sano oo ka badan ba jirtay waa jamhuuriyad ku filan waa jamhuuriyad kii maanta ku dhashay qaan gaashan qaad yahay oo qadiyadii qaranka Soomaaliland uu dagaalami karo cidna maanta kama barayno tirtaanka Soomaaliland cidda lagama daba fadhiyaa
xiijinaysa walaala xiijinina xaafad yar baad ka tihiin. Anaga ma doono inaan buulkiina erid ka dumino, buulkiina erid ka baabaana ma doono. Anagu umaanu dhalan xaqdiga iyo nacaybka sidiina kumanaanu dhalan walaal. Gobonimo iyo sharaf iyo wanaag ayaanu anagu dhalanay. Marka taas ayaan anagu idinkala hadli lahayn, waanu idinkala odhan lahayn walaal halkiina iska jooga. Deyrkiina yar iyo buulkiina yarna idinkumaanu nimaadneen. labadiinimo waa xaggii naasbu iska joogi lahayd anagu, laakiin xafladda Somaliland in cidna looga daba fadhiisan jabashay taa cidna lagama sugiyo, cidna loogama daba fadhiyo, cidna lama baryayo. Marka inantan waxaan idhahdaa Puntland horta dee reerkan Soomaaliya may fahmin ninkan khadad wado war waa siyaad baro yar koofiyad yar suud yar ijin soo xaqa tabtiisi ay wadaan xasan sheekh markuu yimiday Puntland waa tikabti lala dhacay muxuu hadda hawiyuha kan kalena waa majeertan wdin jeerkii sidii loo soo dhiweynaya isaga naftirkiisana wuxuu rabaa inuu meesha qabsado oo halkaa tago ama isqabsada ama la wareeg ama yaan la wareegna anagu faraahano khidad baanu isaguna ka wataa uu isleeyahay cambaarayn Somaliland ah isagaana soo dira xaafadanoo leh soodan war caruurta anaga hanoo soo dirin adiga dad rabtaada ku kaalay caruurtan heede waxbaha ku duulin kumay fahmin laakiin annaga maskax baan anagu leena dad waaweyna wax fahmiyaan nahay dad badana wax garanayaan ayaan annaga nagu jiran waanan wadan yarya weyn iskuwada mid baan nahay marka waxbaha ku guuline adigu farmaajoy waad isgaranaysaa waanad fahamsan tahay Somaliland wax tahay Somaliland haddii la taataabtana waad iska garanaysaa inaanad wax kale kula kulmin garanaysaa darbaaxadii kulmaysa dhaska lagaaga tuma marka xaafadan aada ku wari yara daandaansada sida tiraada waxay diidan yihiin horjoogihii Muqdisho meesha yindhedhedhe sheeka dheera gasho taaloma baahna baan ku aniguna wax kale ma lihin idinkana walaalo de wayn wayn kala guurano waynu kala tagnay walaal ana qasbina idinma doonayna walaal anagu wax qasab leedahdana caalamka kama jiro marka waxa qurux badan idinka wallaahi iska jooga marka haddii aad idinka laftirkiina odhan lahayd idinko Somaliland nima oo dal Somaliland na waa qoonsataan Somaliland nimadeedna ugu qadarsan ugu ixtiraamtaan anagu gaba barina laakiin ugu ixtiraamtaan I'm sure inaan idinka wax idinla qaban waayo anagu cadow Soomaali la xaqdiya ama la gumaysanayo anagu caadiyo dhaqan mid qof bila aadanimada ka tagin anagu mani qof xaasidnimadu ka gaadhay inuu dadka uu jarjaro oo uu xumeeyo uu si bahal nima aana macanka ka day sidii afweyne oo ka ula dhaqmaanigu mani laakiin xorriyadda Somaliland ayaa anaga noodana Somaliland teedayna wax walba samayno oo cid walba doorano ayaa noodana iminkana alxamdulillah wallah nolosheyada aan ku noolahay caalamka Maraykan igama nool nabad baan ku seexanaa nabad baan ku sotoosnay kalsooni baan ku rinay kalsooni baan ku sotoosnay taasina waa nabad samaysanay ilaahayna siiya alxamdulillah lan ilaah ugu mahadnaqan kun jeer ku shukriya sidoo kale ciidankayga qaranka baan duubin markasta waan xusuusanahay ciidankaygan waa ciidan daacadnimo iyo karti ay ku kooban tahay ay ku dheehan tahay reiskan waxa ay u xidhan yihiin maaha qabiil qabiil maaha waa qaranimo qabiil iyo qabyaalad uu ka tegay marka dreiskan la xidhan yahay dreiskani waa xawleeyay haybad iyo sharaf qofka bila aadanka ah ku dheehan ma odhanaya isaga askariyaanu qabiilkaas aan hoo reer hebel baan meesha u siistay sidii maalintii dhaweytoora ay qoladii intay garaadadii iyo ugaasadii intay sii ay dhaafin waayeen kuwoogii ay sii daayeen because of isku qabiil bay haayeen
marka hadii aan hadaan iska sii dayn lahayn wayaashaada waxa wala idinma dhaxdeen laakiin odaygii xarmaajina waxbu idinku yimi walaa laba neytiino cambuulo bu idin soo rara ku hogiye wu idin yimday wixii idin yara doondoon muxuu eegayay bal ribaaxada laydinku dhuftaa inay bal inay isaga soo yara saameys waana saameynaysaa aan shuurtaas leh habeenkii muu seexa sarirta way la degdeg laynaysay pampasila kasab somaliland bu ogeyay waxay tahay somaliland naynaanay aqbalaynin wax noocaasa ayuu ogeyay inow marka cid looga daba fadhiyo maanta somaliland nimadeedana wallaahi baanay adduunka ka dhacay waxay noqotay dadkan kale ee iyaguna ka hadlaya waxbay somaliland ka xun tahay waxay ka xun tahay farmaajo meesha war anagu maba garan inaan farmaajaan sidaysan anigu nin kii waxaan naqaanay meesha joogay de war joogaa muqdisho waa nin xaasnimo iyo xaqdi iyo wax waliba ay ka buuxaan aad loo hiyay war somaliland xoribadeeda wax laga xishoodo maaha aan kuu sheegay manacay ta mayadaanu manacay ta maxalad xaqiiqadaa sheegay dayaa waa runtayda somaliland waa somaliland waa somaliland cid kasta oo soo doonatana lagama yaabanayn inay aayar iyo gudide iyo hadal hadal marka loo hadal iyo waanwaan la galay laakiin waxbaad ku qaadan weyda marka idin qori caaradi mooyna wax kale kuma garanaysa kirbaashi umbaad garanaysa alximaar laa yastariix ilaa bilcasa ina marka haddaana la odhan in dameerka caste eh waxba dameerkaas daqaaqi maayo soconna maayo idinkana war joog war anaga walaaltinimadan jecelnahay war nabadan anagu ilaalnay war gobonimadan u dhalanay war sidan war sidan waa bal idinku daalay horta anu idinkuma baxiiqeenba intaas beri hore idinku xadi laanu ee waxa u dhashay somaliland maamulkeeda oo dhani isqadarinta iyo ixtiraamku u dhashay cidna anagu macayno haddaad boosaanin anagu cid cayno imika waan arkaa boqolaalbaha marka la yidhahda somaliland bartaasi goda qi idhaahdaan cay adiga sidana anaa maxaya adiga waa intaad intaa leedihiin meheeradaha intaad hoos farfadhidaan kolba al-shabaab iska ilaalinaysa al-shabaab ma gaadho dhowr kun idinkoo malaayiin nus milyuun nood ka badantihiin ana waad iskala hadli kari kosa waad idinka dhexdiina mooyaan al-shabaab sheegeensa taasina wax kale idinku haysa taaban ma jirto war somaliland hede adiga kuma qoriyoyso horto miskiino adu xataa dadka halkaa ku dasbiinka la dhigay ee maxaa la dhahdaa tahriibiin malaha yurub iyo meelahaas dadkaasi lifetaa uu helay iyaga lifetay soo gelayaano maanta dhan gudo garaa somaliland soomaaliya maxay kii kale qabiil hebel baasnano qabiil baase war anaga qabiil maahe somalilandnimada anaga naga dhaboonu ka hadlayna Somaliland garo
kala gurki mahe kala durasho ilka he study we say nanga ma dakama tado yimutnaiyo wa hala hayta kura garabadiga kuma qaliyo wa alaykum assalam yasir xigaalo soomaaliyey soomaaliyey garo kala gurki maahe kala gurasho oo dadka qaar baa markay somaliland maqlaan aad moodaa in masac ama dab lagu dhajiyey oo kale gebigooguba giir saas kaga kicinaya oo kale marka waaw haddii aana doonayo in somaliland anigu kuma qasbayo waa cidna somaliland looguma daba fadhiyo somaliland waa somalilandtii aad taqaanay 1960-gii ula timiday walaalnimeed xumaysa walaal qofna qofka xumeeyeydii ma soo dhaweysan karo marka haddii aad isleedahay somaliland waad kusoo dacdacayn kartaa waad soo geli kartaa laakiin ma malaynayo wallahi inaad kusoo geli kartaan sidaas somaliland sidaas laguma soo galo miyir beelas qobeen buraara dilaac maquseen miyay miir beelas qobeen buraara dilaac maquseen anana maxabiyaa kalbacalmida la miir beeshay alla qarxaysa waxa la yaaban tahay dalaad adigii shaqsi ahaantaada isleedahay deedaa ka sareeya oo ka madax sareeya oo haddana intaasoo doorasho samaystay intaasoo horumar sameeyey ganacsigii saa u socdo iskuuladii la dhiganayo iskuulka adigoo iska heebiya nafsad ka dhigana saxiistaha laakiin walaal anagu sidii inagu madhiganna walaala gurigiinan oralaya nala doona saa isleedihiin hadlaydinla sii urshoobo oo laydinla sii moofooba iskad laakiin mi wala jaamacad iskuul xili kasta anaga waad dubayn kartaa nolol friya farxada alxamdulilah alayna ayn ku jirtaa ilaahay kasako anagaa samaysana gacantayda ma samaysa walaa maraykan maa noo sameeyey walaa amisontan idinka idin haysatan idin sameeyey amison weligii maba arag anigu askari amisonka imaday meelahaasi waxaada mabaa noo ragna noloshayda maa noo askari aan somaliland ahayna ilaahay cimrigii ha u dheereeyo cadowgoogana ha jibiyey maanu arag anagu marka haddii aad istiraahdo ku mashquul wallaahi waad nagu daalaysaan madaxweyneyaashayadana kuu kastoo soo maray shantaa madaxweyne ilaahay waxaan ugu baryayaa labadii madaxweyne dhinteena ilaah u naxarsila godka u nuuriya su-aasha ilaahaya wa fududeeyo jannatul firdowsana ilaahaygan uga baryay abdiraxmaan iyo maxaa jiraa saddexdan madaxweyne kalena ilaahay waxaan uga baryayna cimri dheer inuu ilaahay siiyo dadkan kalena waxaan leenay walaal anagoo idiin racaynaynaa mar kasta waxaan leenay ilaahay idinka qaboojiyo lakin idinka dabkaad nala doonsa walaal anagu dab lama doonan lamanaan soo doonaneen gooni istaagayagaasan anagu haysanaa xornimadaydaasan ku noolnahay ma karayna walaal markaa inaan maalin kasta buuq iyo qaylo inaan sidiina ku noolaano idinka laftarkiina haddaad tiraahdaan samaysta waad samaysan karaysa
فانا حتى انا جاي ترى اي اقبشو ما كان انا قاعد اي اقبشو ان سومالان دبع هن سومالان تاغن هضل كلان ميدو كلوس استيكا ما انا حافظ ان ربوت لان شيء سومالي دو وين ماشي ما كان كلوس استيكا لوس استيكا انا نكون كو شيء سيستم هذا اي ستور كان يا نظام كانو برني دولن ما هم مدحوينه ونسك دارا نظام كان لو كان كرك ولا بدي دولن مدحوينه دولة داران كان اني راك استاغن بعد مران سي اقونت از محل نيغا سي اقون بوليس سي دي دور لكن قفك واحد لقو دورتا كرتي وقات كيس مليه دادك ما قادن كرا ما إلا إن مامولك ما مامولك رياوه وفتي كرتي لقو سوچي دي ميه هاي لكن يدنك قبيل ايد والا رح كردستان انو قبيل وحبكو مردسو نتكارو قورتي بان لين هاي بارلمان باب لين هاي وضيال دقميد بان لين هاي سالعدين بان لين هاي سلطانع وقال عيد كستان daba wiil hadda halkaas ku dagaalamaan uma talinayso walaalaniga dawlad inta ugu badan talada waxa gooyaa waa gurti gurtidana taladooda iyo talada ilaahay baan halka ku soo ganin ilaahay aan la la kaashano marka Somaliland hadii aad ka gubanayso walaal oo aad ka xun tahay ani qasbi mayno soo kaxayn mayno najiidan mayno arrimada Soomaaliland cid looga daba fadhiisanaya ma jirto hadii aad rabto inaad noqoto dal dhisan oo doonayo in horumar gaarana waad iska dhisan kartaa marka wax walba Soomaaliland way qabsatay meel kastana way tahay cid walba waran anigu ma daba fadhiisanayo Yeah.
cidna ma doontaan sanaanugu wasada laydin sheegay cidna ma doonano somaliland mar kasta waxay ka shaqaysaa wanaagga nabadda barnimada wax walba way somaliland way soo dhibisaa marka haddii ay qof kastaaba uu rabo inuu somalilandnimada somaliland hadduu cid kastaaba ay rabto inay siday rabtay waa inay somaliland ay kaga daydaan xornimada walaalnimada iyo siday marka somaliland haddii aan ana cid doononin dee xornimadeedaasa nalo dee cidnaan ugu ma doonin xornimada somaliland horaa anaga cidna kuma xidhin inantaasaa rabay inuu soo qabto
ka booday marka hadii aan cidna looga fariyay cidna looga sugeeyay Soomaaliland xurmadeeda waan aan idin annagoo intaasoo dhan doorasho galnay intaasoo dhan horumar sameynay marka ma caqligaaga ma isleedahay Soomaaliland baad gaadhay qorada cirka inta Soomaaliland dhigato bal gaarinaad gaarin yiin kale you can't wallahi ma gaadhay kasmaalana waa saaso ka horumar bay gaadhay meel walba ismiisay xorbay wax ku doorataa Soomaaliland laakiin meel aan cidna waxba laga dooran karin cidna aan cid ku dooranayn ma joogi kartid ee mana iman kartid mana soo garab istaagi kartid war hadda qol madow baa ninka lagu doortay inaa saad madoogtiin afar nin oo baarlamaan ah ninkan waxa ninkii buurnaa xasan sheekh waa halkan fadhiya halkan agana fadhiya waan taqta baynu gelay yaa doortay horta shicibkii mi wax dooranay wax dooni war xornimada laga qaadaa digna saad aniga danusayna aniga Soomaaliland waa sidan Soomaaliland waa sidan horta xornimadaadi raad iyo muwaadinimadaada xaqi aad lahayd lan muwaadin baa tahay dadka la Soomaaliyeen dooniyey muwaadin baan muwaadinimadaadi meeday muwaadinimadaadi baa luunsan war anagu mandeeq 1960 markan hadlaynay waan soo helnay hadda mandeeq waan haystaa aw idinka xornimo ma haystaan kaani inaad tiraahdo adan xornimo haysin Soomaaliland ma kii karto Soomaaliland halka ma mari karto war ma inaan yiraahdo celcelinna sad madrasadu bay ka celcelinna san adara qonsi anagu aad igaga gumoodo fidno ana anigu xidhant inaad Soomaaliland noqoto la nabad gaadho aniga Soomaaliland hana adigu xidhant marka adigoon wali caqligaaga iyo maskaxdaadi ka shaqeysay oon soron horta afartan nin maxay idinku haystaa ninkan maxay askar Soomaaliya ah ay u ilaalin leeyahay may sweetie may Soomaaliland calankeeda ka korkay tufu xunga xunga dhalay waa Soomaaliland calankeeda xuma war Soomaaliland horay horay hormarto calankeedna waa dhiigina iga jira anaga aan dii sheegay walaal anigu hadaan aniga Soomaaliland nimadeeda markad ii aqoonsato garab adiga kuma maqan baan kuguma eegay cadawga sidaad aanu miyihi walaami Soomaan ku yiminayn walaa Itoobiyaan baan ku yiminayn inuu ilaalinay ninkan bay bay baa taxi u ah isaga wabiis tacaali ilaa cimriga u dheereeya u idin sheega taxi buu ku galaa taxi buu uga yahay bay bay in madaxtooyada ku galaa isaga saayo marka isaga oo isagiiba bay bay ku galaya mu aniga oo xataa lu ku maraya aniga lu ku maraya mi rabaa inuu aniga soo gaadho warana meesha doonaan lugeynaa madaxweynaha iyagu kii horoshali buu lugeynaya kana markasta uu lugeeya marka adiga oo lugeynaya oon lug mari karin qof baa tii berigaa macangigii horta anagu xataa hadaan cafino dadkii uu gumaaday baan wali cafinay dadkii xabaala wada yareedyada lagu guray stiil baa meelaha qaar laga soo guraa lafaha uu daadka soo saara xayawaanku intu cunayna hadalkeeda daa marka taasaad leedahay lu qof maalinku takriiban mar kastuu kaasoo horbaxad waa dhagax buu ku fiday maalin kastuu kaasoo horbaxo waad xasuusanaysaa kani waa kii maalintii dhagax ku dhistay waa dhiig baa kasadat qof kastoo dhiigkiisa arkaana may luugi karo nolosha Soomaaliland loo soo maray hadday adiga afka kaa tahay Soomaaliland waa sida war anagu maxaad samaysateen anagu ma garanay laanti umay inaga nagaga wada dabadaydeen maxay laan jubbaland xaafad kale laan wax wada saasa anaga horena loo odhan jir waa Soomaaliland Soomaaliland baananna marka Soomaaliland nimadeeda lagu ixtiraama lagu soo qadariya marka anagu cidna uguma daba furno waa soo qabsada marka anagu cidna wallahi inaan ugu dhufin cidna laba hadal laba cali isma weydiinaya ma ku hadii ma nimadeeda inta nabadeedana waxa xafada yar soo doonatay aga deena uguma carqaladaynaas waxna nagama yeelayso ay salaan Soomaaliland wala isku yaa war sidina anagu ma nihinde nabad baan ku karnay nabadana anaga arnimadana anaga sabsa kumana iman dhayalde wax dhayil ku yimid hawo yaraatay ma jiro ka had qof kastaaba ha ogaado Soomaaliland waxay arnimadeeda nolosha ku nool alxamdulillah wallahi laakiin in Soomaaliland for my life waan ku noolaan waan ku noolaan doonaa dile nolosha idin Soomaaliland marka
بل ميانا كدرنين ميد بها لغن كلمة مرغان لان واتوغو بدنين احنا وارحو ثري مركو اركي يحرنمو يهبي ودريمي ايو حسوستقات كانت شيئك سيدي مرغان كان مركاسو حسوستي كاسف نولو بوسك غنولي ووسك فارساني بنان كقدار كاسو اسكا لغانيا كرتون ير ووسك فارساني اسكا داما يستانيا غيلات سوسك فيه عادي قال لكن محا وحبب ما تهيدي جن محمد جامع وتوقف سنة يقول هذا مركا هدي أي سومان لان كحران هاي حرن مدي دو هذا وبن يابل لكن محن هو أشورا هنا أنا ابنك وحنين حرن سومان عايز كنا حيانا وات ورانا تعلو وشي مركا ماها عالم كلان أنا كل حلا يا عالم كلان أيوة هذا اللي قاعد يحيي هذه قرطة واحنا قاعد فيها نشيل كائنات هذا شو وترى هذا سوق بس هذا ولا قف كستون دوني أنا سوق بس ولا سوق بس مرتوا حلا أنت انقلت وين تيجي سوق بس تنسى ولا يدين كل مرة بدأ أنتي سمعت يعني أما قالت وين واحد لا هو أنتي سمعت يعني ما ليه سوق لا شيء وقت سلام انك قالوا ايوه الحاله ده كور الحمد لله لا مش هلعب وكف على لون اسمحي شويه ها ابي ندود من داوني ما مش كمان كدود ابي ندود كانت كهل الاستاذ يعاود كهل الاستاذ ها بعد قال لي شيء جريتين كسوا مال لان المقدس يا ها وعدنا لو قمت وفر انا وانا قروح هذا دين المقدس تايرا قال الله رايكم مالك هذا قال عندي ولا يا حاجه سومال انا بقول ترقع بدك سياسه دين عندها سياسه دوما عندي سومال انت قروح لك حرانت Yagomba yes I got chogo Yagomba Yagomba yes I got chogo Yagomba Yagomba yes I got chogo Yagomba yes I got chogo معنك جسياد ضرع قارو كجوجي رجوجي قارو حسوقي بقول على البيت هو جان والله إن أنا هدر حسوس سو أنا أرني إن حد حاوي ملاها قف بك وأركين نلش هيكو نول هنا مي لكن هيكو يلو بين وحي هذا على كاتب يلو على كتب زو تمرد زو معلن وأنا مقدس وأنا أركين إن عالم كسومنلان مركز ساو إيجان بق ويلوبي يعني وحي because of وحي دريميان happiness مركز عي أركان عالم كوجي وقف كيد الناي اللي في دبرت هوها ودرتي وكي وهو وقول إنتي بقول كوز تسمع that's why مركز يقول لوبي يعني وحي أي سوهم رين أوتان إنت عمركز أركاننا ما حسوسنا يا ما أنت واحد كجاي يندرنا هيد يدوان يدوان أنا أرك الحين أما بقى علنك تبرد سومان لأنهم كحدنا الحين لكن الحمد لله والله والله أقول لي وانا لدمي ما شاء الله والله مركا مركا قبل أن يأغونتنا وحا أي مركز تحسوسين إن أي هايستان علنكوغي وغوغو أي أما قبل دنين كيدي أما عروتها أبوهود أبيهي مركا لقول هذا علن كادر تيس
إينا الحرني ما كنا راتو إينا الحرني ما وحكولي قط إينا الحرني ما قصيحته قصوت قصو أضاف أحسن وإحنا بغنينين عبسينك وبتشين تنين ما على سعرينين هبين كل عرض ما سعر سكون مسمى إنك كل عرض كدمة سعر إله غينية حتى أنا بلا مسكحني وإنك كأكون فرت شوي اسمه فهم سنة لك وحكومة شغولة تايم كيسينا كل مدي واسكور وريك مهارات يرسك فريسة كسر على يرسو مالنا أركي أو جبني حد لكم بتعالي كم بخاطي أنت يا تعادي أي مال هذا مرتلع ما دواين إن تسو مالنا حرني مدي لعتك كده بطيت كون استاج سو مالنا والله عزنا الله رمته سكدال شدال خيس كده ما أنت هوا حكاها قروح بدن أضيع هذا محن حل ممكن كده محن سمي صنع الخير وحق قبرنا سيدي وحق بس الرئيس ومال ورسي وحق دورنا يعني إيه ولا سواق بس عبد الرحمن دي بركة هدي أسترهضة تبقل حرني ماذا سمال نسوي هالشيء حلك هي مرتهي بركة والله أنا مشورين أتقاريسين لكن محبها كون مشغولين لين قري جيسي بس تذا قري جاي قبل بلال بابي وطل ضلاله هدي أستد كون مشغول شو تأذي قوني أنا دالين أدم يانات هرادين ما أنا بسافرين. من كوارع لين كنا كونفري. واحد اللي دون رسان جوريجيني. أدين عدني بنان تاي دا قطعة دنفريهين. يعني أنا كوب بحيم. ومرك على كود رشونه. نو. بس وقتها بس ده. إذا أنت كنا كروح بنان تاي ما نقولين ده. لكن ده بركة دي قنات. لا ما هي عبارين عن. نروش هنا دي بمدينة. نين كنا دي كوب سعرنا. نبقى شيء مورغان ومورغان يدين كو مسكح رايدين بالسياع لكن موح اوغي هاي سومالنا وحي تايدي ساقا يدين كو ورغان انا كيكين حتى كل شيء ساقا يدين كو ورغان because of سومالنا وحي مارستي وحي بديب اوغي وحي اسلحا وانت واد سومالنا واد وضا قبصان اسا هذي قام مدحوينو نقل سيدي حان سياد برو وقبصة داي حوجا سيدي بدو قبسن بزر تاس بيبو مركب سوكا لكن هنا تكو قبسن هنا نكو قبسن ما نو هو بيال هلا عبد الرحمن سودو ولا هلا واكو ما مغلق والله انا قد ادوين اما عم بولعنا اما ما تشدو ما تشدو ما تشدو الحياة اليكم بدالي الو السلام عليكم السلام عليكم ما مغلق صح عليكم السلام وعليكم مغلين وان قرطن هل قال لي حرني ماذا سومال لان وسومال لان عدو حرني ماذا وديدي تدل هكذا قدادوين للي عمبوغا ارقيب اديدي ما يا ماتش في يويتش داور نالس كدي هذا الكوزة يو يجي واسقلافه مرنا ويتش دا مرنا ويتش دا مرنا ماتش داوي كلي ورقال لبضا ورطا اصوك على الله افقالا ياف مسلمي دون ورق على عليك مين اصوك على بحان هاي إيه لكن سومالي لان نين وحلقه ويجين مايو وقرن طي ويصغو وحوية قوامة ديسة يو مسؤولية ديسة أم دحقنا ورسومال لحدن كيبا نقو قلدنا ما انت راح بسكو مكا يجيران لحدن كيبا أو ويضا يو قلدنا هاي ايا وحوية يان علن كي الله عفرتن بحين علن كي عفرتن بحين بيلا على رجلك عيله ودي لكن وين كون قول هذه آه يا بالمانطة وين شغلة يعني مانطة يقوم يعني شغلة هذا أنا فصحان بالسويدي ضدكوا عقليهم بيوكل عقل بدين أي وكل مسكح بدين أو كل كرش بدين قفكوا لكن هذي ما كيسو كيف تني يوكل هي عم بوري يو محاد عن طايم محاد كنا ولا صار
مسكا ميل انت اول كنتي ميل فوق حو كمان كريا مرجع حاسد كسومالنا وفربدين هي ميل والبر وشو سومالنا غير جبات تبتي جبات صومالي وكجرا ميل كسومالي ميل كسومالي انا كبرصو waxay u yaqaanaan iyagu inaynu balaha Soomaalnimadii ka baxnay waxa loo fiirso Soomaalnimadii inay ka baxnay bay u yaqaanaan laakiin ayo inaan Soomaalnimadii aan diin inay moodeeyaa ha Soomaalnimadii ana ka xiga ana afkii ku gabiya oo ku heesa oo waxa weeyaan leh oo idii dhaqankaygu u yahay deeyaga oo waatana iyaga niiko iyo waxa weeyaan waxyaabo aan dhaqanka Soomaalida baahayn xaqiiqay geeyneysa Soomaalnimada taas oo lagu sheegan karaa noo lagu ma sheegan karaa waan waxyaabaha Afrika laga keenay weeyaan wax dhaqan carabeed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam buu ma hawa waxa weeyaan wixii aynu ku heshiinayna way bedeleen boorad inagu Soomaaliya kama inaan mid ahayn dhalinyaradeena yaryada iyo ayada Soomaaliya ma qoon iyo waxa anagu waligaa Soomaaliya leeyahay waxa kuma aan darsan waan mid ahayna walaaltinimadi walaaltinimada aynu la tagnay oo baynu ka noqonay dawladdi aynu ku wada jirnay may ahayn dawladda Soomaaliya magaceedu wuxuu ahaa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed bay u fiirsato waa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed iyaga magacan Soomaaliya talyaaniga u bixiyay waxa loo oran jiray intii aynaan isku darsanin wax ka hor baa loo oran jiray Soomaaliya inagana waxa la oran jiray markaas Somaliland oo gumaystii Ingiriiska baa inoo bixiyay marka aynu isku biirnay waxaynu samaysnay magac inaga dhexeeya oo la yiraahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed ma fahantay magacii maanta meesha uu ka baxay iyagu way baabiyeen waxay dib ugu noqdeen magacoodii hore ee Soomaaliya ahaa Soomaaliya Italiyaaniga marka aad aragto waxa isugu ma keenay oo doontaan nabad diga sheegaynaa Afteliyaanigu waa iska la hadlaan barabuuto iyo waxaan kale aan quraan markaana talyaani waa wabiga ka tilaabay iminkana aamisan baa sidii caruurta yaryar sidii xayawaan waxaa jirtay haddii xagga taariikhda laga hadlo waxaa jirtay xilligii gumaystuhu waddanka haystay ingiriisku markuu Soomaaliland soo galay wuxuu ku soo galay heshiis odayaashii reer Soomaaliland inaanu ku dhali karin ma dhiman karin harag saameed baa heshiis lagula galay heshiisyadii laga galay heshiisyadii markaa lala galay way fara badnaay laakiin talyaanigu xoog buu ku soo galay waxa weeyaan koonfurta xooggii baanu ku haystay uu ku soo galay waana sababta iminka dadkan ay dadku way weeyaan qofka hadduu flexible uu ku jiro xurriyad haddu qofku haysto qof iska furfuran aan cidina gumaysan inuu yahay calaashaan weligiiba wuxuu u dhaqmaa sida xorta laakiin haddii laba saddex casho lagu gumaysto dhaqankaaga oo dhani wuxuu kusoo ururayaa isdifaac iyo in lagu haystaad weli moodaysaa ilaa iyo iminka qolada Soomaaliya waa meeshay kaga adeeg yihiin Soomaali weyn baa tana waxayba moodayaan Soomaaliland iyaga cunayso baqashay ku jirtay cabsi Soomaaliland la yiraahdo aadiyad marka waxaan u leenahay walaalayaal anaga idin caawinayna anaga afrikaankan idin ka saarayna ciidama idin soo direyna anaga dhaqankiina naqaano idin talinayna idinkuna ictiraaf oo waxa weeye wax jira waa tiradan de markii hore wadan baa idin u yimi iyo kan hadda dooratay in ku cayn ka dhigo salaam xariif ha warri inta laga helayo laakiin laga ma helayo taasan ku uga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا تقولوا. وأول نبأ سويك تي من محمد هنا أول قفكي هجي مصدقه هجي. ما يعني هجي.
وين قرت؟ لما كريه ده غلط واح وناسين ايه لك الله الله يا سفي عم برا دورت وحيه اي قيرة يعني مكذن وناجا يجو بني مذا يملقها انا يسومي انا نورغتك اي قيرة يعني سير حمسي سواقف سوالا مركا وحا يسليهين وحمي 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 لكن اني وح وناجين ينبني وقي ورسومي انا سيدا ويكسي هور مرا يساوه ولقا بدال أدون بس كده عليه والله، هني قلت عليه المركب ولا عدنا لو ما دبوا فريق، بس والله بس كده. السلام عليكم. عليكم السلام ولا تسدو. أدوكوا السلام يا أرطا، أديك أنت كلوك ده وانس أنا ونير رد سن ما يعدي. ماشكر عدي ماشكر ده دين سوا عدي كله. ها. إني ودوين ردي كيسني أنا كل بقى قضبو ما كنت رسلا. هاي. horto amida koobade qoladeenan dareey Soomaaliland amida koobade de horto waxaan faanaan iska deyno kowge amida labaad ee aynu yaqiin sanno sinjigeenu ni Soomaali yahay sinjinimada iyo walaalnimada waynu wada leenay waynu ka simanahay balse waxaan ku kala duwanay xuduud iyo dawladnimada wax leeyda tii ay xamso aan may walaal een waxnaba wax inagu iska hor istaagnay oo caqabad inagu ay isku nahay waxnaba wax cid kale inaga xiran in maanta Soomaaliya inaan inagu ictiraaf helo ee ictiraafka walaal ma habuub meel laga soo yibsado nidaam dawliye ba jiro nidaam dawladeed ba raacinaayo dastuur daadu iyo sharci adduunkan u yaalin raacinaad oo afti u meen ku kala gudi karnaa ama marka hore aynu inagu ku darsano ama aynu kamid ahaano wixii horaba wax tagay imaka halka meeshii yalla waxa weeyaan in afti la qaado ma faad wana sida ugu fudud ee haddu farmaajo barta ka jiraado wana ictiraaf Soomaaliland ictiraafku oo adduunka 100% dalba dan kale 100% dalba fariisim aad meesha u tahay oo tiro fudud leh in ka ictiraaf karo ee horti ictiraafka ka hor waxaan u baahanahay saddex waxyaabood inaan helo marka lagu ictiraafayo marka tusaale ahaan soo qaadana soo soodaan marka doonaysaa dalka go'do dalka waxa ka go'i karta ama ictiraaf aad ka qaadan karta adigoo marka hore dalka wax kule oo saamigiisa wax kule hada soo ma fahmin tusaale markii aynu horeyn wax ku dhaqnay markii aynu ka go'aynay dagaalka la qaaday isnimta ay abuurmeysi isnimta kala badba wasiir ah ahmed maxamed maxamud siraay wasiirka qorsheynta uha in musabbiix ciidan buu aha maxamed kaay ciidan buu aha innagoo dawladda ka mid ah wax ka goosanay soo suudaan markay go'aysana shuruudihii lagu xiray waxa ka mid ah horto soo gala dhulka Soomaan idinkoo Soomaan dhexdeeda jooga oo maamulka iyo talada dalka wax ku leey goosta afti hal qaado aftidaas ama ku go'aanba ku jooga hada ma faanti marka ma waxan leelahay marka ma waxan leelahay Soomaaliyeen xilal ka qabanno may Soomaaliyeen xilal ka qabanno maaha laakiin innakii baa imka banaankii taaganay ay gaadda banaankii taaganay dawladda madax banaan bay inaan laba mid inaan yelo weeyaan amba sida caadiga nidaamka caadiga inaan raacnaan deenna waa arba Soomaali baan nahay wax ayagana siya iyaguna bartaas in taaganay inagu wixii caalamka u doonano oo iska deenna hooskeen kan iyaga is hooskeenayno iyo caydan iyo aflagaadadan iyo tacadigan iyo dhibaatoodan iyo dhibtan aan ku farxaniyo naayib kan iyo naxli garan iyaga u hayno hortay Soomaalidu walaalbeenay waxbeen wada leenay Muqdisho degi kara Hargeysa soo degi kara laakiin way inuu wada laakiin xamso ku soo galaa xamso kiisana aan sifo shaqo ku galaa laakiin waal si 1960 taariikhda oo haysa inaga walaalnimada Soomaalinimada jecel aynu la tagnay waxaynu la tagnay inagoon ahayn
wax xaqdi ay nagu jirin inaga Soomaaliland aynu nidi Soomaali weyn baan doonaynaa inaan Soomaali isku keeno waa halkan shalay ka hadlayna ugu jirin Soomaali inaga jecel markay u tagnay dawladda Soomaaliland madaxweyne ayaa waha markay u tagnay iyaga dawladda Soomaaliland Ingiriisku markuu haystay baa inuu la wada tagay Ingiriisku Soomaaliland ma kumaysanayn ha ya talada dalka ay markaa marka inagii Soomaaliland laba dalal kala gumaysanahay miyaan inuu tagin ma isku darsano Soomaali ma iyo Soomaalidu meel degantoon dawladdu wax la raabaan isaga jirin umu dalyaaniga Ingiriiskana kala qaateen dawlad meel jirta ma gumaysan Ingiriis jamaanan isku darsan marka Soomaaliya iyo Soomaaliland shanti markay ka soo hareen Soomaaliyeed miyaan isku darsan ee walaal hortaan mu kiyaa Soomaaliland shanti Soomaaliyeed Soomaaliyeed may wahshan Soomaaliyeed leeyahay waligeed saraac ma jireen shanta Soomaaliyeed inagoo baahi doonaa meen kunni war shanta Soomaaliyeed aynu isku dar aynu midayno keeno hada Soomaaliyeed shanti Soomaaliyeed la isu keenay markii labadeena ay isula nimid ayaa wixii heshiisku ahaaba laga waayay meesha inta markii heshiiskii laga waayay dulmi dhacay xaqii la waayay wixii aan isku lahayn la waayay iska daakuu kale la keenay iska daayay labadii cadaalad la sameeyay waayay ayuu dib loo tashaday waliba dagaalku wuxuu ka bilaabmay siyaad barre xal la rido oo ninkala hal la doorto ma yahay Soomaaliland wixii loo dagaalamay siyaad barre madaxweynihii xilliga haystay isaga gacantisa ku dilay qasim waxaan u ahaa taliye general buha ciidan siyaad barre Soomaaliland baa isaga markii dib madaxweynaha heer military ayuu madaxweynaha ku noqday siyaad barre waxaas oo dhawaa ayuu madaxweynaha markii loo tagay hadaba aan mid ku yara sheegay walaal dad badan ay soo qababay kuleeyeen si aan meesha uga sii baxo waxa jirta walaal ma taqaanaa Soomaaliya marka laga sheekeynayo Soomaaliya marka laga sheekeynayo shan Soomaaliyeed horti waligeed sanad ma jirto ma fahanta ha gobolada waqooyi oo Soomaaliland loo yaqaan markaas xeerade iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo koonfur ahayd ayaa wax isku darsado yidhi waa wax wada qaybsanay wax wada tisano Soomaalida kala laayn doono way suuragal ayaa ku hungoobay tamaanta la fadhiya war weeyaan yaa ku hungoobay ee hayn hungoob dad badan baan wali ay ka daahan tahay xornimada iyo sida Soomaaliland ku heshay war qablin yaa aqoontani waxay ku yimaadeen xamse uu kaa gaay walaa maadiman qalbi yasaa soo adiga walaal ka baxay marka shanta Soomaali waxay ahaayeen Somaliland Somalia Djibouti Soomaalida Kenya Soomaalida Ethiopia Soomaalida Somaliland iyo Somalia mid kasta horta waxba kala gumaysan jiray wadanada Yurubiyaanka Somaliland iyo Somalia waxa kala gumaysan yihiin Ingiriiska iyo Talyaaniga shalay baan sheekada idin sheegay Ingiriiska iyo sheekada iyo Talyaaniga oo kala gumaysanayay Soomaaliland oo Ingiriiska uu gumaysanayay ayaa dib ugu noqotay oo Soomaali jacayl u tagtay Soomaaliya Soomaaliland markay tagtay Soomaaliya waxay tagtay lixdankii markii ay tagtay ee Soomaaliland ula tagtay iyadoo ka nasiibkana saar markii laga baxay iyadoo calankiiba la gardaadin aanu xataa afartan bixin calankii beelka tagin
markay tageen lama soo dhaweynin kalamay kulmin kalgacayl iyo wanaag iyo wax fiican madaxweynaha xataa markaa haystay macanka gisiyaad barreeya ee dilay ee gacanta isku dilay muxuu rabay waa sida iminka farmaajo nolol iyo inuu isaga uun kelidii taliya noqdo dictatornimadii ayaa halkaa ka gaadhay in madaxweynihii xilligaa haystay waxay ku soo noqotay Somaliland Somaliland iyo Soomaaliya isku darsaday waa Soomaaliyana halkaa dhigay Somaliland halkaa dhigay Soomaali weyn baa la qaatay dagaalkii xabashadii wixii marka laga yimday wuxuu u soo noqday inuu baabiyo Somaliland because of wuxuu diiday sida ay wax u qabsanayaan sida ay ugu yihiin dad kalgacayle oo iyagii isku duuban dad soomaalinimada iyo soomaalinimadu kalgacayl ka dhexaysa tahay iyagaana marka hore soomaali weyn doortay soomaaliya may iman Somaliland baa ula tagtay oo soomaalinimada kalgacayl awgii ula tagtay halkaas oo doonatay laakiin ismay lahayn dabarka laga toogan doona ama sida moodaysa ismay lahayn way ku hungowday Soomaaliland marka waxaan taana ugu noqday shalay waan sheegay Seer Xamsi Soomaaliland waxa markasta leeyahay Soomaalida ma jeclid Soomaalimid waa anagu xabashina manihin Kenyaanna manihin Soomaali baanu nahay Soomaali waxaanu ku nahay Soomaaliland Soomaali jacayl awgii iyo Soomaali kalgacayl awgii ayaana xasuuqa iyo waxaasoo dhan loo maro maanu iloobin mana iloobi karno intaasoo kun oo milyan qof oo laga laayay Soomaaliland ziyaaradii halkan ka kacday dadka ayay ka daba tegasay leynis sababta u leynis maxayd waxba umay gelin iyagaa doontay dad hungoobay oo daacadnimadii lagu doonsabay kelmadda ay ku guuleysteen asalamna allahu akbar baheeda Somaliland maanta halka ku taagan marka haddii ay Somaliland rabto haddii ay Soomaaliya rabto in ay sidii dastuur iyo wanaag yeelay nagula socoto anigu ma diidayo maanta qof soomaalinimada diiday oo reer Soomaaliland ma jiro wada soomaali baana laakiin soomaali waxaan ku nahay Soomaaliland Soomaaliland annagoo ah cidna ma qasbayna walaal cidna uguma doono fadhiga yaani waxaan dhagaa idinku ridin soomaaliya ayay soomaalinimada ay diiday ma nihin xabashi iyo orama toona annagu soomaali baan nahay laakiin goonistaagayaga ayaa muqadasa xornimada Soomaaliland cidna uguma daba fadhiisan marka qof walowba haddaas tiraahdo halkan aad u sameey maxay maxay wallaahi cidna ma gaadhi karto xornimada Soomaaliland meel ama cidna looguma daba fadhiisan marka haddaad istiraahdo Soomaaliland waxbaad kaga xumaynaysaa walaana Soomaali jacaylka kuulay muday kalgacayl iyo muxuba Soomaalinimo la yidhaahday ay haysay iskistii muxuu yidhi cabdilaahi surugaanti ma cadde sixiroolihii waan qofkan sidana way la yaabanayeenba kasof waxay arki waayeen soomaali iyo kalgacayl iyo waxa sababta aan leeyahay soomaali anaga dilan nimidnayna idinka nagu hungoobay walaa nagu hungeeyey dee walaan hana raadinina imika maxaa naga raadinta naga daba socdaan anaga imika soomaali baan nahay meel iska degan gobonimada iyo wanaaga iyo wax walba ku faanto ku faraxsan marka anagu cidna ma nihin cidna ma caayino cidna ma habaarayno cidna kama xumin nabadiina idinkuna iska samaystay ilaahay idinla garab galo anaguna waan iska samaysanay marka haddii aan idinugu qadarinaynin walaal anagu cidna ma doonanayno xamse adigaan walaal soo gelin welidee
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. السلام. أول هذا برانش كان للسعودي واحد من دانين تاريخ ذا. أروح في رمضان خالد إسحان. إن كيه الرجال حمسمي وعم يعيشوا. الدنيا تينا واحد. إن عبد يوق قرب ذا واحد يا دوك خول ريجوليشنك. أما ده كان غير مقدسه الصومالي. إن التاريخ ذا ما يقانان. صوت كنتينا واحد بس كان بترانا حوي قف عن تاريخ كرمينا. واه رنها قارد اللي هذا أفريقيا سديد كوني يستقال سديد يتو سديد يتو منك أفريقيا كوني يستقال بقول كوني سديد بقول يا أفريقيا سديد تنكي شركة لورين ترى بارلين كونفرنس اللغو قايب سديد واللغو قايبي اللي بيو كتني سديد هل سديد وها أودن كإثيوبيا وبقول كي حلقة هيستحب الشجع هذا فردي سقو كوبي سديد كيستينا وها قايب سديد ودمدي إن يروبيان كها Soomaaliland waxay ka mid ahayd 12 state ee Afrika ee la qaybsaday. Ha. Mid muran ku jira maaha sharciiga midowga Afrika. Koobkiisa 17aad. Farqiisa B wuxuu sheegayaa xuduudihii 1984 waa 25. Ha. Waa yahay. Xamse wuxuu yiri ya ahaa raisul wasaare ya ahaa madaxweyne markii Soomaaliya u tagnay waan cadeynayaa tan. Ay. waxaynu inagu xurriyad qaadan lahayn oo British Protectorate Somaliland xurriyad qaadan lahayd 19kii bishii 9aad 1977kii ah waxaynu la qaadan lahayn wadamada Ghana iyo Sudan waxay naga horeeyay laba wadan oo kaliya waxay ahaayeen Masar oo 1922kii qaadatay xurnimada iyo wadanka Liberia la yiraahdo 1918kii qaatay oo laba afar sano dad kala horreeyay ha inagu waxaanu ahayn kelmadda British waxa la noo qoray dadkan iyo taariikhda in loo dhigaaba fiicane kelmadda British waxa la noo qoray waxaanu ahayn state-kii qura ee Afrika ee condition ka galay wadanka Ingiriiska condition ku saaxiibay inaan ku dhimin masha Allah ay markiisa ku asin inaan ku dhalan anisa ku dhalan anisa beedo ee bakib ku calal gashay maxay ugu dhalan weeydii Soomaaliland sharciyi la dhigtay ba diidii badan bay ku dhigtay ay diidan ila jibso ah okay xilligi Soomaaliland marka gobolka leeyahay reserveeria dadkay qaana waa gaashamo een xarshin jigjiga oo bare reserveeria wadankan kilka sanad laba waxba aha midimo ka horay Ethiopia la socday sababtaas ay inaga reertay wadamada Suudaan iyo Gaana inay xurriyada la qaadatno 1957 wangate Soomaaliya iyo midowga Afrika xilligi xornimada Afrika loo dagaalamay madaxweyni u horeeyay ee Gaana Kwame Nkrumah wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka Afrika halgamaagaha bayseen oo wadanka Liibiya madaxweyni ugu horeeyayna wuxuu ahaa gudoomiyaha ku xigeenka Michael Maryama oo Soomaaliland ahaana wuxuu ahaa hoggaamiyihii isla markaasna afayeenkii ururka Afrika kuna sagal boqol iyo afartankii Cabdullaahi Ciise madaxweynihii dawladda shartii Soomaaliya Italiya loo oran jiray ninkii uga dareeyay Ingiriiska oo turjumay Cabdullaahi Ciise waa iyo Cabdullaahi Umar Awale Soomaali maxay tahay markii ay Cabdullaahi Awale ninkii uga dareeyay iyagoo Talyaana haysto iyo Michael Maryama xagee joogay farmaajisi aad bare waxaan cadeynayaa markaa baarlamaankeena baarlamaanka la ino qartay 1919kii guufa la oran jiray baarlamaankeenu 33 buu ahaa gobolka Waqooyi Galbeed caasimadiisu tahay Hargeysa iyo gobolka Togdheer oo caasimadiisu tahay Burco waxa degmaha degmada Bakii iyo degmada Birbira iyo degmada Hargeysa oo wax la isku oran jiray gobolka Waqooyi Galbeed waan gartay degmada Burco oo magaalada madaxda gobolka Togdheer degmada Ceergaabo iyo degmada Laascanood lix district ay noheen saddexda gobol ee bariga Soomaaliland 19 xildhibaan bay ahaayeen 13 gobol ee galbeedka Soomaaliland waxay ahaayeen 18 ee baalki waxa ku tartamay saddex urur ninkii warsagaliye professor Saciid calendarka 2008 waxa ku soo waran qaranka Soomaaliland ee bangiga yaa la soo eega qof ku baano Maxamed Xaaji Ibrahim Ciigal iyo Michael Maryama 13 kursi waxa uu qabtay Michael Maryama maxaa Soomaaliland ay isku qabtay marka isqabad Soomaaliland isaysay iyo xiniyay Soomaaliland sida maanta ba isugu haysto kursiga ayaynu soo saaray wangarte Soomaaliya inaga doonanay way diiday waxay arkayeen inay dad military ah
dad aqoon leh dad wax bartay waa kees ya macallimiin oo aad dadka Soomaaliya ya fanka fanaaniin oo aha ya wariyeyaal oo aha bal waxaad igu sheekeynaysaa anaga Soomaali Soomaa Soomaaliyan anagu wax baray oo hadhawi buu aya garay ayaa maanta la dhaafay Soomaali xaqeeb ay joogeen Soomaalidu lixdankii markay noo isku darsanay xitaa meen anagu wax baraynin waarun iyo dawladdeena Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal baa ku guuleystay ra'iisul wasaaraha haddii xilliga baarlamaanka codayni wasiirkii hore arrimaha dawladda Soomaaliland dawladda Reer Cabdullaahi Maxamed Cali Abiy baa ku jiray saaqadan wasiir kuleenka siilaayo waa Abiy baa ku jiray dhulcu ninka leeyahay ee xilbanka baarlamaanka Soomaaliland baa baarlamaankii hore ku jiray waxa ku jiray ninka leeyahay Cabdacasiis Maxamed Samaale awoogi baa baarlamaanka ka ninka sareba afqarsha uu dhintay aan xariis tii jinaa ka waraabiye taliye ciidamada cirku ahaa Soomaaliya Muuse Bixiba afkiisa ka jiray Abiy baa ku jiray waxa ku jiray 37 baarlamaan abaynu lahayn waxay diideen inaynu la midowno waxay raadeen laba sababood noqdo dib u noqdo saaxiibayaal oo iska noqdo midnimo naga daaya waynu ka diidnay waxay raadeen tartan imkanaayn nagu soo fadhiista bal waxaanu anagu idin ilaalin mooy way iyagu aftaliyaani mooyaan aqoon kale oo ay wax ku maamulaan may garanayn waxayna ka baqeen inay qabsanade ha waan inagu rag ka aqoon badan baynu lahayn oo turjumaana oo xulba garanay dadnaxnu sidii horta iska gala hadhow to aadde af midowga afrika xoreysay midowga afrika ay xoghayn ka ahayd somaliland marka sad doonaysaa inaad taaban xaqiiqo joogto kulay 1904tankii taariikh ninki Soomaaliya u doodayay madax Cabdullaahi Ciise Cabdullaahi Omar Cawaale Raage Omar aabihi bal eeg Raage Omar aabihi garoonka aadan cabdi isaga lahaa waan Raage Omar aabi maxaa loo siiyay naadiyada loo siiyay lacagtii ay ku dhoofeen ee ay Mareykan markay tageen qaramada midoobay la hadliyeen yaa ka bixiyay diyaaradda saaray Cabdullaahi Omar Cawaale ka bixiyay oo waxan taariikh garanay ma doonayn isku maqan Soomaaliland iska sheegan barka ay Soomaaliland ku meereystaan meelaha garoonka aadan cadde iyo daarihii ugu dhaadheeraa Muqdisho maxay ku jireen markan xitaa lixdankii soo tagnay xagee joogeen Soomaalida kale yaa kaas barbalada xafadii dabaqyada dhaadheerayd yaa soo saaray iska wax u qabso yaa warshadaha dhisay Soomaaliland tii oo dhan bay halka geeyay wuxuu diiday nin wax haysta in halka laga sameeyo adar ma aqoon baan wax ku maamulaynay aqoontu waa ta keentay markaynu kala baxno in maanta ciyaalka Muqdisho 400 isqarxiyaan oo maalin walba la laayo maalin walba shabaab iyo anisoom isku layso maalin walba dhibaato ka dhacdo ta keentay Soomaaliland iyo Muqdisho isku eeg 25 sanadood aan isku maqnay labada magaalo kaliya maamulka iska daa intaas inuu isu jirnaa Soomaaliland soo dhaafay sanadka horeysa British waayo yeyna kala gumaystay de Talyaani baa yeyna kala gumaystay Libya iyo Libya iyo Eritrea waa labada dowladood Afrika ugu caansan shacabkooda Soomaaliyana waa sidii anagu managa saacadda ay sameeyay iyo kubada sameeyay iyo aqoonta sameeyay iyo haga dawr Ingiriis iyo Talyaani meel kale haysto intaas inuu isu jirweeyay de waan Soomaaliland calan bay lahayd dowlad bay ahayd midnimada Soomaaliyana waa xaraan waxay xaraan ku tahay qaramada midoobay markaan isku biirnay laba saxiixin inaguna wax saxiixan mayna bixinayguna may bixin may bixin ha labada midna saxiixin igama yaal anigu dhibaatada ma saarayo Soomaaliya laakiin waxaan saarayaa shacabka Soomaaliland waliba waxaan saarayaa siyaasiyiinta Soomaaliland ee wax walba ku koobo beesha dhexe taariikhdana ka yaqaana islam maanta haddaynu xuduudkeenna gaadhno haddaynu labada beelooda darafyada muujino kalsoonida iyo aqoonta ay ku qabaan oo ku qancinno isla markaynu u dagaalamaynay Eritrea ilaa mid bay ahayd may go'sanayn laakiin shabadii la dagaalamaysay shuruud la sii dhigatay inay ka go'daan dhowto USC inaga hubaynay cadiid lamaynaan dhigannay inaanu go'ayna dee labada beelood ee harti iyo samaro waxaynu arkeen dad aftuubay inoo arkeen de oo islam uga wad sheeganayay de maskax ma inaakeenin mas wax ka hadlay ninkii loo dhintay Ibrahim Baal samada ilaahay xadiithii jannada ka waraabiyay afayeenkii golaha dhexe ee islam isla xilligaana maanta ninkii islam ku dhawaaqay buu ahaa waxa ay ma ka deenaa buu maanta maanta hore isku qabnay calankaan cadad bixinay Soomaaliland aan bislayno laas qoray tumid seelac oo ku noqon la dadka oo aan tusnayn in dadka islam ku aftuubay waan marka siyaasiyiinta Soomaaliland maanta Soomaaliland Ingiriis oo
aynu ka heelinay lixdankii oo ilaa yaabay ingiriis waa ku eeb dadku wax soo baray dad talyaani ah waxba qoray maamuleen uu quuli waayay muxuu nagu leclabay ingiriisku muxuu nagu leclabay dadkii aan wax bartay ayaa dad talyaani ah oo jaahili maamuleen waa ku eeb ingiriiska dee waa sababta Soomaaliland ku xukayay ilaa hadda wasiiradeennu markay arkeen in midowgii yurub ingiriis inagaga fadhiyo way maxay ku diideen inay fimlaha Putin gacanta u dhiibaan oo garoonka berberaba siiyaan iyo dekedda berbera ilaa waxba la kala iibsadaa caalamke danba la guuraaan ictiraaf lacag ma haysto waxba bixin maayo ma dhacdo dee kanid ninka iska bedaa wax kale ninka qaadka maanta kuu qaada hargeysadeena dir u qaadu ka doonaya caalamku dee waxba kala iibsadaa maxay South Korea uga degi waayeen iyo siyaasadda waa la isku dilaayay eeg baasha waa la iska horkeenay walaalo siyaasiyiinta Soomaaliland baa hadlay Soomaaliland iyagana ka dhalalaada marka intaasan doonay taariikhda inaan difaansiyo aad iyo aad baan ku salaamayaa aad baan barnaamijkan idinka mahadcelinayaa oo salaam aleykum aad badan baad indhaha u furtay waad mahadsantahay walaal ma sha Allah awil dad badan buu wallahi indhaha u furay ma sha Allah aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan ugu mahadcelinayaa gaar ahaan Seer Xamse oo dhimi Soomaaliyeenimada mooday inaanin waxba kasoo qaadayn wallahi aad baan anigu Soomaalida u jecelnahay marka Soomaaliland goonistaageeduna wax dhayala uu ku yimiday maba jirinba say ku timidayna cawil wakaaba idin sidii faahfaahintii aan shaqo la socday egasbura marka hadii ay cid madow kaga jiro ama cid ay leedahay Soomaaliland iyo Soomaaliland assalaamu alaykum alaykum assalaam egasbura walaalay warran fiican tahay walaal yaan deewal dadu horuniga bilaayada muxuu ah ninkan bilaayada maan soo qoote muxuu ah ninkan bilaayada lin taariikhda Soomaaliland ayaa maanta la helay horunikaas ninka ardaydiisan ku biiray abuu iyo qalin ma soo qaadanayaa be ween daa fadhiisan cawil wallahi cawil ween la daa fadhiisay weey cawil waxa weey dhalinyarta yar yar ee u baahan Soomaaliland u baahan tii weey wallahi haa wax la weydiyo wax la su'aalo oo la wareysto rag waaweyn reer Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliland ku jiro taariikhdu hayo aan hayn wallaah ayaan hayn wallaahi goor ma ilaa halku haya buu haya Soomaaliland taariikh ay leedahay taariikhdu iyadaas qortay moogtay ha sheekadu beenta way soo xurmataa way soo gaabmataa sheekada beenta imi qadad weyn duwan kala de ha qadad weyn duwan lu kaliye leedahay lu kaliye leedahay waa beentaas hadda la qabanayo marka waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad baan ka dhawaajinay ku xilinnaa anagu ma naxibin Soomaali weyn ma naxibin ee laakiin waxaan naxibaan Soomaaliland baan ay dowlad gaaran intaas bay diidan yihiin anagu na Soomaaliland baan idiguna Soomaaliyeed tihiin labadaan baa la isku hayaa ma yeelayaan tiimo qorayaan tiibe qorayaan oo tiibe yeelayaan taa inagi wax yeelayaan way kullu qayaan waxa la isku haystaa waxa weeye een san amba ku ogolahay aan ku ogolaaday dayo golow iyo kuma ogola inagana ma ogola way xasidnimo deena ku raageen Soomaaliya ku ogolaan Soomaaliya ma jirtadi wax Soomaaliya ilaa ma jirtadi dad midoobay ahaayeen meel baa isku tagay marka meel isku tagay intadii yareed la cunayay baa dadku yeeshin waayo dowlad kale tagay ma jirtu wax Soomaaliya ilaa Soomaaliya aan bixitaa waan ma jirtu Soomaaliya ilaa ninka yar aad iyo aad ban ninka yar u salaamaya imika ka degay meega ka degay wallahi isaga awgi baan taw soo qabtay inaan u mahad celiyo ma sha Allah cawil wallahi waan mahad celinayna walaal ha siyaad walaal aad jeega taariikhda Soomaaliland hayo weeyaa taariikh si fiican buu hayaa adna walaal aad iyo aad baan adna kaga mahad celinaya barnaamij qurux badan aad wadiid aad u wadiid dhalinyarta kulamidka ay dareen Soomaaliland in dadkan beenta loo sheegay laga dhaadhiciyo taariikhda in lahayn oo weeyashin de noo tageen ha taariikhdaana dadkeen la baro weeye dadkeen la baro dadkan way iska jibeysan yihiin Soomaalidu dadkan dhafoor qiiq la yiraahaan ugu salaamaga cusub baa loo helay way iska jibeysan yihiin
een hadee mi ka arkaa qof ilaaha uniformaajo madaxweyne ma farmaajeen iska bedelo way kugu soo boodayaan Soomaalidiinta qoonayaan baad ii weligood lama mucaaradin wax lama mucaaraday ma inagu halkan marayna mucaarad waa lagu duugayaa halka la joojiyo iyaga hadii la mucaaradayo war farmaajo san u wada waa qalad ee la bedelo da farmaajo markiiba way kugu soo boodayaan waxay ku oranayaan Soomaalidiid baad warun bana waa kuwa uqdad baydin haysay kula yiino diska soo qoraya war waxaan dad ma hanii waxa walaal yagaa uqdad haysta dad li tuu uqdad haysta walaal waan isugu ina la hada shin ma allah hadina meesha ku aragtin ku caaya ku baadila iskaga dhaqaaqo iskaga taga allah hadina walaal in la hadlo ma aha warun waxa la dalagu waxba ka qaadan ma yeyo moog inaan yaro weeyo inaan yaro abi ka soo dhaadhiye weeyo Soomaali weyn way midowey saabiiba ta ka soo dhaadhiye anaa baa wixii ka dhaadhiye tanbaad leedahay tan wax ka qabso tan yeelo bana bay de ega dhaadhiye marka yaa ha dadad weyn leen kala bedelin qadaad weyn magac qadaad weyn walaal yarana sinaya dhafor diiq la yoo saaray min dhafor diiq le shalay baan helay mujaahid weyn baan waxaanay haysanay dhafor diiq le ah oo farqi qalay hal weeye gabi gud boo dad fulay oo dad carra marka taariikhda yar ninka yar kula duu maqlay yar waxaan la ninka yar ku soo darsaday Facebook ga oo niyo masuul weeye waa qof taariikh anuu ardaygii saan tan qoonayaa insha Allah way ku dhawfay ween ku dhawfay insha Allah way ku dhawfay way qofka meel waxa isku maaysan qofka markuu wax ku qirsan yahay meel isku maaysan laakiin qofka waxba ku qirsanayn qofka markuu rabo yaani dawladda Soomaaliland in dib loo soo celiyo in si fiican loo hadlo si sharaf la deen loo hadlo ila miisbent ku daybanna dawad hadlayna laakiin iyo halka maalinka soo wax la soo taagay in Burqaanland isaaqla wadad weeye midgaweeye midgama taqana dhaqanka midgay leeyeen dadkan bal dadkii ku leeyeen dadkii waan soo celinayna waxaan rabnaa inaan wada hadalo oo walaaladay baa tiin wadan jecelay sodiga waxaan diidanaabad imika markaas aad si leedahay in waxaad u xisi leeyeen isaaqlaan maamul goboleed baa tiin Murgaanland ee wadad wadu way ku caayeen wanaag ku xajiimayaan meel baan wada imanayna oo wada hadlayna walaalayna waan shireyna ween weleeshiina oo maana siyaasad maana sodiga indhaar kale hor taagan indhaay qof maalinka saar ku horta garan ku caayay dadad heshiisan ad walaal u tiin ha walaalka waxa weeye weynu yaani ku hanbaliyeya walaal Soomaaliland durashay gaadhay durashay imigaan gaane geeska Afrika baad kamay dhixin Afrika oo dhan ay ta kamay dhixin isagu u kulay maamul goboleed baad tiin abbo maamul goboleed aad tiin meel magaarisino habartiin waxaas u guray halkaas u soo fadhiya af Soomaaligii way karbaash la dhicin waxay ku hadlayaa bal garan maayo in la caayo oo la maago oo mariya uska gaabiya laga saaro wajiga laga shubo aan duuf lagu tufo leeriyada ma ahane sharaf ay rabaan ma jirto sharaf ma leedahay dadkan wax leero ah wala sharaf ma leeyahay waxaan dadkan ahal iska fogeeyo qofka markaad isku meel qofka markaad meel u socotiin qofki ku ag taagan yahay ha marku qofki ku ag taagan yahay isku meel dow socotiin bad qofki isfahmaysan laakiin qof maalinka sadda ku caayo ay walaalka dila soo fadhiya isfahmi maysa hadana kula da walaalayn dadka walaalaha ku yana saay jirine ee dadka sharafta lahaa ee walaalaha ay odan jiray walaalkay waxa soo qabsada waan ugu hanbalaynay waarin dadkan yamyam ee qadaad weyn baa leeyahay dadkan waa afrikaan kongis iyo waxa soo jeedaan kamaruun dadka meesha loogu yimid Soomaalida way naka Soomaalida caadiga ah dhulka loogu yimid way naka weeyii waxa way dad dadka Soomaaliland diga boqol iyo qotraf bay ku hadlaan Soomaaliya deeyin waxa Soomaaliland boqol iyo qotraf ku hadlaysa Soomaaliya deeyin Soomaalidan boqol iyo qotraf ku hadlaysa waa nooc ma wadad la soo qabtay Tanzania la dalaga keenay Cameroon laga keenay Gaana laga keenay dadna soo uriyay chaaba la soo uriyay oo meel la soo fariisiyay imikay dadkeenan dega Soomaaliland dega dadkeenan Soomaaliland dega isku afbayna dhulku wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Soomaaliland buu ahaa Soomaaliland British
يا إيطاليا وها أنت إيطاليا ده واسكوا فهمت هلا بيسن لغات بدو واسكوا فهمه سدات يسون لغات بدو واسكوا فهمه إنك لون لغات كذي تندس كوا فهمه كيف أمرك أورت الصوماليين مقالة ليلا براو مقالة ليلا براو براو مقالة ليلا سو عود تتابع عن قارن بيوت تتابع كل كيلومتر أفغانيا أنا كقاه الله وا أفغانيا أنا كقاه الله وا شيء كلام قليس با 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 نوع عزم قليس حتى موصل صعود سر حنوين بس كتاب خلدم يكون كفر يسوي يدوه كتاب خلدم يكون كفر يسوي كفر عروس واحد كله كورة هذية وقت تغاليسها ما يمين هي بعيدة ولا ترتيب إنه قليس أفغانيا كله يدك هذية ولا رأينا واحد وحنا وضافة قليسان أف هذه ما أنت تقول هذا الشيء أفكار الوقي وقاد لو كله أف هذه أن روت يا مادم ولا رأينا هو ده دس فهمين لكن أنت لو كله ترجمة يو dad turjumaana ay raad joogan walaal lamaanin dadkan walaal lamaanin dadkan waa adawgeena weey idinku dadkan waxa leedeen waa walaalayn ah walaalka markaad wax qabatid waniga ku yiliya weey niga ku yiliya ay wax ku qabta laakiin dadkan walaalaha aniga horta taqaanin daraawish xasanow een waxa ku qabta heerka ragu waxay een barwaas dii wuxuu soo qoray ee wuxuu soo qoray alif oo xumida oo miyad qofdu maraha salaasaga war ma nasaa allah ilaa sidii ku yiniin dakhni sidii ay dhanaasay nin ragu nin ragu waliga ya allah akoon wad qol xuntay waa ida dar waa soo waanahay dhaqan xun weeyo dumarku waxa yiraahaan dumarku inay weena dumarku waxa yiraahaan weey ceeb weeye dan kan loo yahay dhaqanka anagu meeliin oo dhaqanka dumarka waka waa ceeb weey waru ku xaniisin tahay inaa saa weena waatay inaa saa dii soo sameeyeen jiray baa ceeb weey marka waxa uu noqon dhaqanka umada Soomaaliyeed ee caadiga dad kale waa aniga ana ku baraya nin rag waliga ku oran wad ku faantay oo xulunta code ma garanayaan dadkan ma garanayaan dadkan Soomaali ma garanayaan aan bulo sayuulayeen badaw xeena waashin moogti waxa ma garanayaan dadkan walaalaan hay wax weeye beesha weeye ila marta weeye hawiye waa dir walaalaynahay waan soo dhaweeyna beesha weeye waan soo dhaweeyna shay Soomaaliland markii la dagaalamay kama yeen kuwa la dagaalamay waxan weeye kuwa daarood kale ila weeye hawiye waan soo dhaweeyna hawiye qoriga qaata dhulkiini walaal ka qaaday in xarfar ma jumada xadiini go marba guriga ku soo dhacaya anaka magan galiyada in siina Soomaaliland kaalaya oo ciidan sameeysta oo jabaad sameeysta oo dalkiina gala oo dalkiina difaaca daawiyo aad baan ku salaamayaa walaashay qul xaad iyo aad baan ku salaamayaa inaka suldaanka ay imika hadlay mar soo qabsay kamarada way la joogaa ino wada hayna aad iyo aad ku salaamayaa maalin fiican dadka meesha joogana waxa iska afgaran weydi waxa iska afgaran weydi qadaad weynta dhafor qiiqlayaasha qafur culusta wixii ku caayo dhan blog iska saar hayna aad ku salaamayaa maalin fiican
pump.